Soomaaliland ayaa duulaan cirka iyo dhulka ku qaadaysa magaalada Laascaano wadii xarunta gobolka Sool. Gulfka kan ayaa waxa hoggaaminaya guutooyin si gaar ah u tababaran iyo saanad military oo casri ah taasi oo aan geeyiga Soomaalida hore u. Waxaana duulaanka ugu horeeya ku ekeynaya sida ay la wareediyo hoose noo xaqiijiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo taangiyada casriga ah ee ugu dambeeya. Kuwaasi oo ay Soomaaliland ku hawlanay 27 ee ugu dambeysay inay gacanteeda soo galaan. Soomaaliland ayaa beddeshay qorsheheeda dirireed ee ku aadan magaalada Laascaano iyo Soodinta ay Soomaaliya la wadaagto. Magaaladan ayaana laba qodob mid u noqonaysa 7 fooda inagu soo haya inay gacanta Soomaaliland soo gasho iyo sida oo kale. inay khariirada Soomaaliland ka baxdo maadaama oo waqtigan xaadirka la adeegsanayo saanadii ugu dambeysay. Laba faa'iido ayaana ugu jira ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadan cirka iyo dhulka aba ka caawimaysa. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Tan iyo 25-kii bisha 8-aad 2023 oo Huwantu isdareensiisay guul lama filaan ah, ayaa Soomaaliland waxa ay ku jirtay abaabul iyo qorshe ay wax kaga bedelayso dirirtii magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool. ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu soo gaaray khasaare kooban ayaana waxa uu ku diyaar garoobayay fariisimada uu ku leeyahay galbeedka gobolkaasi. iyadoo xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida uu hoos tagaana ay sameeyeen dadaalladii ugu badnaa. ugu dambeyntiina qorshe cad ayaa loo dhigay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo aynaan wada ogaan karin. Sanad casri ah oo ah noocyadii ugu dambeeyay ayaa Soomaaliland waqtigan xaadirka ah gacanta ku haysa taasi oo ay beddeshay. dhammaanba agabkii ay guutooyinka ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku diriri jireen. waxaana kow ka ah arrimaha wax ka beddelka lagu sameeyay qorshaha dirirta iyo sida oo kale duulaanada Soomaaliland. kuwaasi oo laga dhigay cirka iyo dhulkaba in waqtigan xaadirka ah isweer laga qabto magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool. waxaana la beddelay agab ay ka mid yihiin taangiyada oo lagu qalabeeyay noocyadii ugu dambeeyay kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah duulaankooda aanay iska caabin karin Huwanta magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Sool. sida oo kale saanada ay haystaan ayaan taangigan cusub ee waqtigan xaadirka ah Soomaaliland la timi waxba ka beddeli karin. taasina waxa ay keenaysaa meel kasta oo ciidanku uu geli kari waayo inuu isagu gudaha u galo. Soomaaliland ayaa sida oo kale u adeegsan doonta qorsheheeda cusub oo aanay hore u adeegsan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. waxaana ay iyaguna ka qayb qaadan doonaan howlgalka magaalada Laascaano iyo Soodinta ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaaliya. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu go'aan ku gaaray inuu dhoolo tus ku sameeyo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. taasi oo ay markii hore Soomaaliland xeerinaysay dadka deegaanka iyo sidii aan khasaare baahsani u soo gaadhin. marar badanna saraakiisha ciidanka hoggaaminayay ayaa waxa ay ku taliyeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool inay gacanta ku dhigto Soomaaliland. hase yeeshee mar walba khasaaraha in la koobo ayaa ujeeddada xukuumadda madaxweyne Biixi ah. xeerka ay dhigatay Huwanta magaalada Laascaano ayaa se waqtigan xaadirka ah lagu qaadi doonaa. waxaana Soomaaliland iyo sida oo kale Huwantu ay isbaran doonaan 7 fooda inagu soo haya. taasi oo ay Soomaaliland qaadi doonto duulaan cirka iyo dhulka ah oo aanay iska caabin karayn. ciidanka qalabka sida iyo guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee howlgalkan fulinaya ayaa laba faa'iido ugu jirta saanadan casriga ah ee la howlgelaysa. waxaana kow ah inaanu khasaarahoodu badan oo ay si fudud ku gaadhaan guulo isdaba jooga. waxaana laba ka ah meelaha aan ciidanku gaadhin in ay diyaaraduhu beegsadaan oo bartilmaameed u ah. waxaana la filayaa dhammaanba dadka dabka ku shidaaya xiisadda magaalada Laascaano iyo Soodinta bariga ee Soomaaliland in ay guutooyinkan sida gaarka ah u tababarani ku soo dhigi doonaan gacanta gulufka garoowe marka uu bilaabmo. howlgallada tan ayaana waxaa la filayaa 7 fooda inagu soo haya inay Soomaaliland ku kala bixinayso magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aaday.